كل عام وأنتم بالخير. مجلة الجوهر وعاصمة دولة جبلات كيري شبيلة وحينا كمتاي مجالوي كسيد وين لوغي عيدي دتوينا أتوفر بدن أيا ساكي ودريري جوبها عبادة ده سي أي أتوكدان صلاة عيد الفطر جا وحانا ساكي بقلال شعب صلاة أنكلو توكتاي مسجد الرحيم كويا لا أجارك صليق دك مدى الجوهر كواسو كل بسنار أتوقرح بدن sidoo kale waxa wadooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle lagu arkayay caruur sidatay agabyo kala duwan oo lagu talagalay in ay ku ciyaaraan tukashada salaada Ciidul Fitriga kadib ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar qaybaha kala duwan waxa ay dareenkooda farxadeed ay la wadaageen eheladooda iyagoona isugu hambalyeeyeen qiimaha ay leedahay maalintani weyn waxayna hawada isu marinayaan fariimo farxadeed ay la wadaagayaan eheladooda iyo asxaabtooda halka kuwa qaar ay isu booqanayaan hoygooda si ay u wadaagaan farxadda munaasabada Ciidul Fitriga. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim magacaygu waa Yuusuf Ismaaciil Haaji Siidow. Masha Allah Ramadaan Kariim ayaan ka baxnay maanta waxaan marinaa ciidi. Ciidi ayaan maanta macna salaadi ayaan hadda ka soo baxnay Ciidul Fitra. Alhamdulillah Masha Allah Ilaahay nabad waana soo gaarsiyay waana salaad waa ka soo dugnay waa ka soo baxnay. muslimiinta meel kasto ay joogan waxaan leeyahay macna ciid mubaarak muslimiinta baanta macnaha ciidan ciid si wanaagsan lagu ciido waye oo misaaajka laga soo bixay salaadii hadda ka soo baxnay dadkii way faraxsan yiin dhalinyartii wiilishii iyo waxyaalaha iyo dumarkii way ciidayaan maasha Allah waa tan hadda aan joogno ciid mubaarak magacaygu waa Saxaad waxa Diibaan Hashim Suleeman wallahi maanta waa faraxsanahay ciidan الحمد لله إلى رسي إيدي أورينج ستوكس إيدي عاصمة لندن ترينكا كورمان ترينكا والله الحمد لله فرح سنة والله حماس دي ما سوى كورو كورو إيدي والله إيدي أورو حين ودوتا إيدا وحشقنا عاصمة دي نرشبين لكن إنك ستو إيدي أورو أوكو نشن أوكسو مرباري waa Nuur Axmed Cumar oo joogo gaar ahaan caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar waxa aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta ee Ciidul Fitr ciidii hore ciidan waxay kala bedelan yihiin ciidii hore waxa la kala yiday lama ciid ciidana waxa la yiday muslimiinta ay ciideen hal ciid waxaanu kala bedelan yihiin faqrigaas waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo tahay oo ku faraxsanahay bismillaah gaar ahaan waxa salaamaya dadka muslimiinta meel walba ee joogaan السلام عليكم اولا دمان مسلمين تكون المجال الجوهر ما انتو كو فرحتنا ايقارهن ما انتو حيو ايد نولت هاي فرحة دين ملسوكو بكرو ما شاء الله فرحة دكو ايدنك درين كين ملسوكو بكرو ما انتو فرحة داد بوينا درين ميا عبك للجوهر العيدنا الحمد لله كما تصن ما دام ان شعب كيني ان العيدينو dad badan aad jirto oo aan joogin wadamadooda ay joogin ama gobolladooda ay joogin yacni shaashadaha ka daawanayo anigu waxay aad iga dhigan tahay maadaama qurba aan joogin aan ummadeyda gaar ahaan shacabka reer Jowhar aan la ciidaayo farxad gaar ah ii tahay aniga shakhsiyadeed jaamac ahaan ciid wanaagsan ciid mubaarak shacabka reer Jowhar waa idin jeclahay ciid wallahi maanta waxaan ku sheegayaa inaan wabiga iska tago maadaama wabiga noo bii keenay wabiga barwaaqo yahay wabiga inaan iska tago xogo jawi ku soo qaato kadibna yacni shacabka reer Jowhar aan la ciido kadib ciyaalkayga la joogo ay u qashaysan bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin dhamaan ummada Soomaaliyeed iyo asxaabteena iyo waalidiinteena aan ka salaamayna salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaat ciid wanaagsan mideeda kale Soomaaliya waxaan rajaynaynaa dowlad khayr qabto inuu ilaahay loo soo saaro mideeda kale dhamaan caalamka waxay joogo muslimiin ah waxa ugu soo waa salaamad yihiin waan u duceynaynaa wax khair qab ilaahay noo san assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu magacaygu ah faadumo dhammaan muslimiinta waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan ciid mubaarak waxaan aad ugu faraxsanahay ramadaankeenii si qurux badan inuu noogu dhammaado waajibkeena aan gudane horta awalan ciidan ciid hore waxay ugu duwan tahay aad ayaa loo faraxsan yahay sababta horta ani ahaan si kaftan waxaan idin ciidda waxay iga duwan tahay saxaabtii dhammaan waa isku dharagnahay sababta alxamdulillah dhammaadkeen buu faraxsan nahay kulleytaba aan waxaan dhihi lahaa ciidda ciid wanaagsan ay ii tahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
guud ahaan magaalada Jowhar iyo gobolada kale ee dalkeena Soomaaliya ayaa maanta si wada jir ah loogu dabaaldegayaa munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Fitriga kadib markii maalinnimadii shalay ahayd ay ku ekayd bisha barakeysan ee Ramadaan. Cali Tali Cabdi, warbaahinta Shabelle, Jowhar. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.